ururka madhaafaan oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa uu maanta xariga ka jiray dhismaha madrasada Umar bin Khattab oo ay ka hirgeliyeen deegaanka Boolidiida oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasibadan xariga jirka ayaa waxa ka soo qayb galay badiba dadka deegaanka Boolidiida, Salaadiin, Cuqaal, Odayaal, dhalinyaro isugu jirtay wiilal iyo gabdho iyo waliba xubnaha sare ee ururka madhaafaan. Ugu horreyna waxa munaasibadda hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka madhaafaan Mustafa Axmed, gudoomiye ku xigeenka ururka Mukhtar Cismaan Ceelaabe, iyo weliba Nasre Xasan Barre oo ka mid ah xubnaha sare ee ururka, waxaanay ka warbixiyeen dhismaha madrasada Cumar bin Khattab ee ay ka hirgeliyeen deegaankan, iyagoo sidoo kalena ammaan u jeediyey cid kasta oo kala qayb qaadatay dhismaha madrasadan. Maraahilkii ay soo martay goobtani, markii uu ururka madhaafaan hawshan u dhaqaaqay, wax alyaalo wuxuu meel ku ogaa ama wax weyn meel yaali may jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la kaashaday iyo waxa weeyaan dadkii wax ku tuhmayey. Alxamdulilah, waxa weeyaan ilaahay waa lagu guuleeyey oo inaga maanta ku daashoonana waxa weeyaan waxqabadkii iyo dadaalkii uu soo sameeyey ururka madhaafaan. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan bulshooyintii la soo baxday qaaraanka oo ugu horreeyaan qurbajoogto. Si gaar ah Ahmed Ismaabadi ayaan ugu mahadnaqnaa oo ururka si fiican u garab taagnayd muddadii uu dhisnaa. Hay'adda ururka madhaafaan waxay ka dhalatay dareen iyo go'aan ah in dib loo eego weerka samafalka lana keeno maskaxda furan oo xaqiijisa himilooyinka ummadda danyarta ah. Barnaamijka samafalan ee ururka madhaafaan sidoo kale wuxuu ka dhashay wadatashi dheer, isfahan, dood iyo lafahmid taxaddar leh, kaasoo ku qaltama in la xaqiijiyo baahiyaha dadka ee dalka iyo dadka. Sidoo kale waxa iyaguna hadalka raacsaday garaad Cabdirasaaq Xuseen Muuse iyo Nimcaan Awfaas oo ku hadlayay afka xubnaha boodhka sare ee ururka. Waa munaasabad badan oo muhiim u ah agaasigeedan iyo abaabulkeedan iyo qaabka loo soo agaasimeeya ay ka muuqato juhdi iyo dadaal iyo waqti badan baa in la soo geliyey. Si khaasa waxaan uga hormarinaa guddidii qaboqaabada oo hal iyo habeen ugu soo jeeday sidii aan munaasabadan u qabsoomi lahayd. Intaasi kadib waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo weliba cuqaashii ka soo qayb galay munaasabadda, waxaanay ururka madhaafaan ku ammaaneen dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta bulshada iyo kor u qaadidda baahiyaha aasaasiga ah. Waxqabadka ururka madhaafaan waxaan ka maqantahay in ceeb biyoodyo uu sameeyey aan goobjoog u ahaa, masaajidow dayactirin aan goobjoog u ahaa, madrasadan imika aan joogo, dadkii fura iyo dadkii kusoo agaabinayda oo ugu horreysaan mismaanbaladiin way mahadsan yihiin dhammaantood. Inagana idigana waxaydiintan waalidiintana waxaa u galayna caruurtooda ay sida ay waxu dhiganayaan ay ka warhayaan kuna barbaariyaan diinta Islaamka. Anaan xusaya khayr allah siiyo amran ismaanbaladi aasaasaha madrasadan iyo masaajidkan quruxda badan ee wanaajiyey deegaanka Boolidiida. Waxaan ku hambalyeynayaa ururka madhaafaan Development Organization horumarka fiican ee ay ku tallaabsadeen oo ku dayashaya maanta afaafkiina waxbarashada inooga timo. Waxaa la yidhahdaa Soomaali waxtiraa wax adeesa leedahay ilmiheedna leh dadaal xumada iyo waxbarasho la'aanta aabayaashii aanu ka dhaxalnay way inala soo dhowaatay, waxay inala soo gaadhay heerka aanu maanta marayno. Ilaahay haynoo rakeeyaan leeyahay dardaaran kara waxaan leeyahay dhismahaasi qof waliba wax ka shaqay iyo qof waliba wax keenay ha la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah ururka madhaafaan ciidamada dad badan baa kheyrka kasoo shaqeeyay amran u bixiyay oo ay u horreysay. Amran arrinta way bilowday, masaajid bay dhistay, waxyaalaha ugu horreeya ee la dhisay ugu kheyrka badan waa masaajid weyn. Mahadcelinka sidaa dhammaan
قربجوج كم إذا حبناها بورك كم ترسل حاجة قربجوج مركل الله يرعاه ما دام وحبرشري ما أنت لنا وكان معلمين تنا يسكسوا كور ديان كود ديان كيو كوا كلاوا ديان ديان كسيوا حكبة دلو ولا جف يجي استوى حبرشري ثم قعد من مغري شري أو مدافون مدافون من مغري شري هذا ما أنت هو نركه واحد قبسين ده ما أنت إلا بري هذه الأعمال أنا أمانته ولا بس هو كوبي كرو وركان ويكتو عيننا ده ما أنت وركان مدافون وهو ده أبتشوم له أريما أتكي ياي أريما أتكي ياي arimaha adkee yahay tusha laga ilaalshay gabagabadii munaasabadana waxa uu ururka madhaafaan shaada sharaf ku maamusay xubnihi sida gaarka u la shaqeeyay ururka wa maxamed abdi abdullahi maxamed andar mmtv magalada hargeysa